amintii kulankeena ayaantii kalgacaylku ku abuurma naftayda weligay ma iloobo. Ilwaadkii quruxdaada, udugii jawigaaga, eraygaagii deeqay weligay ma iloobo. Amiray muuqaaga, dhaqankii edaabtaada, garaadkaaga aqoonta weligay ma iloobo. Indhahaagii jacaylka igu beeray, jacaylka igu reebay xasuusta weligay ma iloobo. Oraadaadii qishayda u hurseey daryaaqa ku astaysay lixiibka weligay ma ilaawo. Sharaftaad igu soortay sidaad ii ixtiraamtay inta aan ifka joogo weligay ma ilaawo. Amiilay wadnahayga inta dhiigga qaada ee u geysa jirkayga adigaa xubunkooda idilkooda la wareegay adigoo og naftayga erayaad ku tidhaahdo sida ay u adeecdo ha iloobin xabiibi. Adigoo og naftayda siday kugu ilmayso haddii aanay ku eegin ha u diginin nasteexo. Ogsoonow oo adduunka noolaha lagu uumay inaan kaa soo dhex doortay jecelkayguna abuurnay udubkiisana taagnay ubaxiisana beernay ha ilaawin xabiibi. Inta aan la ii aasin laygu awdin xabaasha amiiray xubigaaga weligay ma ilaawo.